sida ay Xuseen xildhibaanadii iga horeeyayba waxaan la qabaa raaligelinta mugga leh ee uu ka bixiyay wasiirka waxaana leenahay waa ku mahadsan tahay sida aad uga cudur daartay golaha maqaamkiisana aad u muujisay aad u mahadsan tahay inkastoo dee ra-iisul wasaarahaba laga rabay raaligelin iyo in loo yeero maadaama isagana meediyaha uu noo soo marsiiyey oo yidhi xildhibaanadu waxba ma ogeen wasiirkana shaqo adag uu ku maqnaa wasiirka shaqo adag uu ku maqnaan karaa waa sax laakiin jadwal buu leeyahay xildhibaanada uu ugu yimaado shaqadiisana jadwal buu ku qabsadaa marka kuma habooneen inuu halkaa noo soo marsiiyo kulley waxaan ka codsanayaa golaha iyo guddoonkaba in isagana maalin loo yeero ra-iisul wasaaraha uu ka cudur daarto arrintaas maxaa yeelay haddii idaa kaana abul beyti biddubi daariban fabaqiyatu ahli lbeyti yarqusu sidaasoo kale ee carabtu tiraahdaa intaa markaa ka gudbo waxaan rabaa kaalmo sharciyeedka waa xuquuq muwaadinka uu leeyahay waana wax aad iyo aad u wanaagsan balse wasiir waxaa ka horeyso sida hadda xabsiga lagu soo arkay ay dhacdaba inta badan qofka kaalmo sharciyeedku waxaa loo qabanaya waa marka dacwo la horgeeyo ama maxkamad la horgeynayo ayuu kaalmo sharciyeedkii iyo dacwadii u baahanaya waxaase jirta oo dhibaato ka taagan tahay intaanba la keeninba ayay dadku dhiban yihiin oo ay behelinba maxkamadii isa soo taageedii iyo dacwadiiba intay ku bilaabanin ayay xabsiga ku rafaadsan yihiin marka taasna maxaa uga qorshaysan wasaaradda cadaaladda ugu horeyntaasaa weydiinayaa midda kale qodobka 12aad ee dhahaya xeerkan ama sharcigan ee dhahaya ugudbinta guddiyada xalinta khilaafaadka ee dhaqanka iyo diinta halka aysan ka jirin bixiyayaalka ama sharciyeed xoogaa meeshaas horta waxay rabtaa faahfaahin ay rabtaa sidoo kale waxaan soo jeedi lahaa meesha haddana islamarkii lasii faahfaahinayo waxaa la yidhi dhaqanka ama diinta kala saaristaas xoogaa ilama haboona oo dadkeenaan dhaqankooda waa diin islaam marka in si specific loo caddeeyo oo la yidhaahdo muxuu ahaa u gudbinta dhaqanka diinta islaamka ama muxuu ahaa in la waafajiyo diinta islaamka marka cadaalad ama u gudbinta cadaaladda diinta islaamka something like that marka meeshaas oo kale xoogaa waxaa moodaa inaysan kala caddeyn waxaan rajaynaya wasiirku inuu bidhaa mintooda mahadsantiin mudane wasiir soo dhowo